asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu daawadayaasha qiimaha badan kulanti wanaasan kuna soodhowaada barnaaij ka adiin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee bollywoodkii koonfur hindi maxaa ka cusub suberstarka canka hertog rushan wuxuu bogaadiyey tim street to iyo guusha laxaaddale ee gaareen kadib markii filimkan si rasmi u noqday taariikh ahaan midkaugu lacagta badan ebed ee bollywoodka sameeri korkii dabcan jawan gadaal uu marsiiyey

fanco idil dadka ku wada jiro street to waxay noo dhigeen record cusub oo nagala raba dhammaanta inaan halkaas egno sidaan ku gaari lahayn sidoo kale tan wuxuu dhahay filimkan innaba caali ma ahan waxaa tii inuu ka dhawaajiyey true stars xidigaha dhabta waxa uu ka dhawaajiyay

N -n -o -o -h -h a gente não só o que dona.

dhinaca kale filimka stret waxaale rojectgan boqol milyan oo dolarka mareyknka ayuusoo xara ganacsigiia guudwormargu daro kadib markisabdigiiaaatrog diaddaadmabaaaniflmkaaku gaari karo iladaca agaa bo kr lamadiidi karo sababtieed oo daaacaaanoodaaaabadosankromostasa milyan ilaa bqol milyan oodolaa maren ganacsiga filimkan u hexeya kani waa all tiime blackbaster mel kasta ka gadmay

وقراعي ودب ايه

shaqadiis e socotaa waxay u badantah san karanti in la daawanayo laakiin filimka asigii ay ku midoobeen boyabatisln m b k qol i tn loogu yeero ama dabcan qol iy tn loogu yeer waale wuxuu noqon doonaa taaرikhda filimka ugu qaalisan ee balaya uu sameeyo balaya ee boyabatin

arka hadalhaynta hada cirka sae marenb k waa ka warqabnaa da-da uu jira ninkan sida u xararkoona waxa uu sameynay innaba caalim ahan idinkacommentd ugu dambeyntii daawd waxaan soo qaadan karna goosgooska ugu dambeeya shaleymada lagu saara filimka devera to ayaa lasoo bandhigay ayadoo dabcan goosgooskan uo dab olaaciya laba daqo uu soconay inta badanna awooda waxaa la siiya nt r laba nt r o kumatala wiilb sida goosgoos ka muuqata asaf xitaa waxyaabaa dhexmaray

waxaa isleeyay goos gooskan hadalhaynta filimkau sare usii qaadi doonaa ddhinaca kaletan waxaa muuqata in filimkan uu very emotional yahay devar marna heebta uu ka talinayo